Ana adduunyada nin nool oo maxaa aragti ku laaban. Mis leedahay waxaa jira halmaamay si loo dhoola caddeeyo. Ma aaminsantahay in la halmaami karo dhoola caddeynta? Dhoola caddeyntuna ay u baahan tahay ku celcelin joogto ah haddii kalena la halmaamayo. Dowladda Japan ayaa ka qaaday shacabkeeda waajibaadkii xirashada face maskiga muddo dheer kadib la dagaalanka xanuunka Covid. Haddaba tan waxay sababtay shacabkii Japan qaar ka mid ah inay halmaameen dhoola caddeyntii. Hadda waa dhoola caddeyntii iyo farxaddii iyo nashaadkii. Daawada mis leedahay dhoola caddeyntu inay tahay caado u baahan ku celcelin joogto ah. Jirka bini'aadamka wejiga waxaa la sheegaa inuu leeyahay ilaa 17 muruq, kuwaasoo qofku markuu dhoola caddeynayo si cajiiba Ilaahay ugu talagalay u wada shaqeeya kana dhiga wejigaaga mid qurux badan. Haddaba dadka Japan ayaa muddo dheer kadib ay isticmaalayeen face maskiga markii dowladdu ay ka qaaday waajibaadkii xirashada face maskiga ayaa dadka qaar ka mid ah waxay halmaameenba sidii loo dhoola caddeynayay oo qofka markuu rabo inuu dhoola caddeeyo wuxuu yara dareemayaa si qalaad ama silloon ama yara qajilaad ama wejigiisa ayaa noqon muruqyadii sidii quruxda badan la rabay inay u wada shaqeeyaan wejigana qurux ka dhigaan si yara foolxumaa. Haddaba arrinkaa waxay sababtay in ay soo baxaan tababarayaal bara dadka sida loo dhoola caddeeyo oo qaata lacag $650 ah. Cajiib! Waa macallin ama tababare dadka baraya sida loo dhoola caddeeyo. Waa dhoola caddeyntii, nashaadkii, farxaddii. Waa cajiib! Haddaba dadkii ayaa dib loo barayaa, dib loo xasuusinayaa, dib loo dareensiinayaa nashaadkii dhoola caddeynta oo loo baahan yahay inaysan isdareensiinin qajilaad ama wejigooda uusan noqon mid awkward ama yara foolxumaa.